dawdayaal oo markale iyo barnaamijkayni waa joog waxay ino jooga halgamaa jaamac Fowdhaadhi oo inooga sheekeynayay hawlgalladii ugu adkaa ee 1919kii waxaan jaamac u maraynay iyadoo ay wishtaagay Cabdi Axiis Cali Barre maanta biyihii dhanaana waa laga qabsaday idinkuna waa soo guurteen ninkii aad alf u qabatayna wuu joogay ee darajada ka qaaday adigu laakiin arrintii halka iyadoo maraysa ayaan dadka ugu hakinay bal 1919kii waa markii lagu dhawaaqay in Soomaaliland gooni isu taagtay Cabdi Axiis oo ay kala jarteen oo Hargeysa iyo Berbere u kala gudoomiseen oo halka haystay ninka Cabdullaahi Darawo la yiraahdo oo dheenta ku jiray inaadna ciidankiisa ka mid ahayd ee xagee u soo dhaqaaqday Hargeysan soo qaban way halka lagu yiraahdo in wadadan laamid halkay tagayeen ay kaga soo dhacdo tan Darwin ha ayaa ciidankii shalay la dagaalamayay deenar jabin gaareeyba ha oo laba TM wato calama cadcad leh ha ayaa halkaan ugu yimid way dabeeto macal qoriyoodi wax wada dhisita way shabad SLM tro waxba ma ilaayn jirin dhaawac ayaa waxa la waxaa way oo halkaa dheentaba waxaan ku qabanay kuwii dress ka xidnaa ay bilgwada ka safartay san qabalay ahaa way ayay xidnaay wada dhaawac ma la jirin iyo shicib toona way dabeeto adigu sidii baan Hargeysa kusoo galay habeenimadii way Hargeysa way ayaan sidii kusoo galay way Hargeysan habeenkii u hayn maalibaati ayaan Hargeysa ka kolaysan xaqiiq qabtay waxaan qabanay galbeed way iyo meelma iyo gibiile baan tan way gibiile ayaan tan way gibiile meel habeenkii joognay oday bilisay la doon jiro jabadii hormada RVDF ka isin jiray halkaan Hargeysa haye oo labana la socdaan laba walo kuwii arhan fureedka barada dhaadheeraa wata ha garbaha si qabanayaan oo wada taqashada ayuha ayaa halka gabiil ka qaban waaye tabeeto gabiil baan halkii u hoyn odiga armada intena ka bixin odiga jabhadu haystay bal dadka oo faafay DRPDF ka qayb ka mid ah heedo qaybta ay xagga Soomaaliya joogta ee laga hubayay in hal saldigood Hargeysa ah oo Ethiopia ku duushay Ethiopia ku duul jirtay absolute Ethiopia ku duul jirtay waaye Ethiopia la dagaalam jirtay waaye sidii islaam saxaga gacsaar loo lahayd ha ayay jabatan RDF kuna xaqin gacsaar loo lahayd oo halkan ay talis ku lahayd oo laga hubin jiray oo lagu tababar jiray oo talisweyn ku lahayd Hargeysa ninka maxaa loo dhin jiray bilis loo dhin jiray bilis waay ee markii dambe Ethiopia loo dhiban filayaa ee markaa ay dambe taqriban ku jiray anigu waa la soo raar Hargeysa lagu soo celiyay waay ciidankii kale halkan naga hadhana xeeb xagga xeebta qabteen oo in loo dhin jiray Ismaanka uu haysan jiray ayay ka daba tageen waaye dadka halkii ay kula dagaalamayeen hal jabuut halkaa ku galay asiga iyo adigu qalab badan iyo hub badan ba waaye ayuu saa ula galay marka ay jabuutaas kuna saa ku galay ana Hargeysa soo gashay ana Hargeysa soo galay okay halkaan markay marayno wax dib loogu celinaysa Cabdi Axiis Cali Barre uu jabay biidana waa laga qabsaday sax waxa jiray koobii sagaashkii waxa isgaarsiinta ka soo hadlay amar taqaan ma dhigisanaysa ha waan dhigisanaa dadna ku dhigisan hay wuxuu yidhi ciidamada wixii xagga gobolada qoyo jagana jabada SNM isku dhiibaan way wixii xagga koonfurta jagana isku dhiibaan UNC way dabeeto laakiin markaa Cabdi Axiis uu tabsanaayo ila 27 dagaalka ayaan ku jiro waa markay jabeen buu hadalkan yidhi okay Cabdi Axiis iyo Umar Artaqaale iyo ma hadalkoodu horeeyay Cabdi Axiis baa jabisiis goris markuu Cabdi Axiis la ogaaday inuu jabay ayuu hadalkii Umar Artaqaale ma soo baxay soo baxay way laakiin kullay dad in jabu uu ku sii noqonaysayo ha wixii macayn dacaloodeeg si haysan laha ha ayaa da kullay uu sii muraajibnay hadalka la siiso wixii ka sii joogaday si fiican aad ugu sii muraajibaya good oo qaar baan ogeyn baday in aan mar caasimadii mar hadii laga soo hadlay ha way chalaya laakiin kuwaan caasimada hadan laga soo hadlo deena ay sidoo heystaan baa heysan lahayn si fiican oo si dagaalab lahayn baa laga yaabo okay Hargeysa timi bal ka war waa lagu dhawaaqay 1991 bar wax laga dhawaaqay meesha lagu dhahdo bar state on kimi halkii xaalad ku sugnay markaa halkaa airportkan joog hay habeenkii lagu dhawaaqay aad ba rasaas loo riday way nin xamid loo dhan jiray ayaa rasaastii naga dhacday ba oo mid ba hoos ugu dhagay hoos uga dhacday way u dhinto mujaahida maxamed loo dhan jiray way
inkala ismaaciilo jiran baar la isma noqday markaasna u dhintay labadaan baa habeenka naga dhintay waaye midna dhaawacmidna u dhintay waaye markaa dee aada baa lagu dabaaldegay aada baa lagu dabaaldegay aad iyo aad ayaa lagu dabaaldegay waaye markaa habeenka rasaasta hawood way casaatay hargeysa maxaad dareentay dee aad soo dagaalanteen waddankii wax xoreysateen idinkaa dowlad ka dhigay hogaamiyihiinii oo guddoomiyihiinii oo cabdiraxmaan tuur haba madaxweyne ka noqday ay madaxweyne ku-xigeen baa samayseen bal intaa isku kaxid wallaahi waa run asrow laakiin horta xusbiga nasir ma wuxuu ahaa xusbi intuu dalka sadaa isagoo hubaysan haddana shacab ku wareejiya dadkii shacabka ayn xukuumadnimadii ku wareejiya ayuu ahaa u wareejiya cabdiraxmaan gebigeediiba iyo islanba wa iska wareejisaba maamulkiiba dadka shacabka ah ayay ku wareejisay somalilan baa ka dhalatay waa ta somalilan lagu dhawaaqay somalilanta sida xukunka kula wareegtay islamta meesha way ka baxdaba oo laga saarayba markaa oo dee dadkiiba lagu wareejiya shacabka ah markii islam dhalatay ay taladii wareejisay dibeeshiisiin baa la galay xageed ku sugnayd hargeysaan joog argeysaan joogay dabeetana waa kii dibeeshaysiinta waa ti dhacday waa kii in ciqaal madaxweynaha ka noqda markii dambe adigu rafadihii horey wixii iyo waxay waa jireen laakiin markii dambe waa tii dil hagaagay madaxweynada waxaa ka noqday in ciqaal waa kii dibeeshaysiinta sameeyey waa kii beelahoo dhan da isku oda keenay waa tii somalilantu sidaa ku dhaqaaqday dee ilaa alaankaanu jirno way nagaa nabadda ku jirno ilaa alaanka aynu joogno waa taa la daaqayo etoobiya dabeetana kaaryaal waxaan ugu soo maray markii dambe adugu adugu bahalkii aada noo dhiibi jiray ayaa lasoo maray markii dambe kii aada ku dhiibi jiray kiin kaarihin aada noo dhiibi jiray iyo balaayadii adigiba kaara etoobiya la geeyo meesha la yidhaha wash baan ugu soo mara waaya de nasiibyona aga imika bahalkii dib noo dhibi maayo haddii alla yada imikaada dadka ku dhibaya haddii ulana soo doonto hay imika ka anaa imika bartay oo iyo naga reg kaloo badan baan lasoo maray waaya markaa dee dhalinyaradan dambe imika jiilka dambe joogta horta waa aada iyo aad u nasiib badan ayay u leeyihin de inay waddankooda ilaashadaan ay difaacaan oo macnihii de kolay dagaalmo dhammaade ayaan kula talin lahaa annaga de waxaasoo dhibaata iyo waxaas ayaan soo maray waxbarashada iyadii waxay wax badan maa naga lumay laakiin nasiibuna waxaan kaga gamanaa jiilka dambe ee iyada macnihii sida ummaddeena noqotay ayaan kaga gamanaa marka horeba maanaan u dagaalamin aad wax noqotaan waxaan u dagaalami jiray kuwii dhuuxa ku jira inay wax noqdaan kuwii aamika waddanka ka taliyo haysta dee oo xukuma markaa inay ilaashadaan oo nabadgelyadooda ilaashadaan oo waddankooda difaacaan dagaalama dhammaaday diyaar u haadaan ayaan kula talinaya aada iyo aad u ilaashadaan madaxdooda iyo macnihii maamulkoodana ay maqlaan kulba ciddii u madaxa ay maqlaan ay maamulkooda iyo waxooda ay saan u maqlaan nasiib bay aada u leeyihin aada iyo aad ba nasiib leeyihin okay su-aal kalaan ka weydiinaya oo ah maxaanad weligaa ilaabayn intii aad ku jirtay dagaalada iyo hawsha waxaanan ilaabayn maalintaan kule ishar maarake ayay nagu jabeen nimanku waaye waada maalinta koowaadaan hindisaynaas dilo ilaahay baan horta tayada ka dhigan waaye maalintaas ahe waaye diyaaradi keligay rushaysay kaaro si walba noo gel laakiin maalinta ay ugu cajaayibka badiyan ilaabayn maalintaas ahe aan kula ishar maarka aan ku dagaalan waaye dee waa maalintaan hindisayna naftayda dilo waaye waxaan ku talagalay inaan qaaca samaka saaro marka yidhahan soo fuul sidau soo fuul ay yidhahaan quriga dhig quri sabanaysta waaya markaa kuwa kale way jiidayaan qaar way qabanayan haye markaa inta lig baan jiraana xabad quraa markaa ay u jirto gadaala saasaan guyga waana socda waaya dibata waxaan ku talagalay wari istaag markay yidhahdaan quriga dhig inaan qaacasa saaro haye ayagana aan ku rido waaya horta maalintaani ilaabana ay ugu daray intaan adigaa soo geliyay kii geed balaadheen u galay een kuu sheegayay towrida laysla dhacay kaa geed balaa towribaa laysla dhacay macal kaa dagaal kaa geed balaan ku sheegay hore ee xuduudka ahaa jirdabiy saliidankii beligaa qaybta waxay haystayiin
qaybta yada galbeed madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland madwana muuse biix cabdiba qaybta haysan jiray galbeed waxaa dagaalkii koowaad kaasina tuurada laysa dhaco oo iyadoo tuuridii saa ninkii ugu dhuftay nin cali injiil oran jir intuu tuuridii saa ugu dhuftay iyo laba kalaba ayaa asagana ayagana xabad ku dhacda si naftu kaga baxda waanu iskuos jiray xaggaasna xerad waa geyday sabto meel ubaxaana dhowr iyo toban baadha may jirin ba maalinabaadi markuu muurgayimi uu la fajacay ninka ninka tuurida ku dhuftay meeshuna bomba hayda wuxuu yii ma indhahaad isku haysateen marka halkan la soo mariy adigu amar xaasir dagaalo badan oo soo maray wa jirtiy diyaarad kaligi heshay caam ahaan ay heshaba laakiin maalintaana iloobeyn waa maalinta nafta aan go-aan ku gaaray inaan sdilo maalintaasay wax jaabadanada iloobeyn maxaa dhaawacay iyo waxaagii maalintaas aga dar mise jaba dhaawacantay mar uma dhaawac mar argis ku dhaaco ma dhaawac laakiin ay dhowr meelood iga dhacda halkiy bugdooyinkaasi miskahaasi waxaas iyo halkaa ku kahoosay iyo lix meelood iga dhacda way laakiin maxaa dhaawacayga maalintaas uma igu daray aan silista bisadihii mara waxaad kaga daraa maalintaasa iga dareen way waayo maalintaa aad iyo aad baan u jabnay magaalada way maalintan quriga maan haysada markaan bisadaha qurigii dabeyn baa qaatay quriga madfici baa qaatay magaraasa way oo hindisahaas bi kugu jira laakiin maalintaas stiil baan ku go-aansan go-aankai ugu dambeeyay stiil buu ahaa qaacaysa saar midhkaana ku sii daa laakiin ilaahay taydii kama dhigin oo alxamdulilah magaxa war maalintii waa ilaahay baa shaydaanba okay maalinta waxaa idin watay aa ku jirteen aa gasheen in laidin jabiyey nin jaamac la yidhaahdo markii hore hadal hore wareyskeeni hore ayuu ayaan ihi qalile qalile mahayna jaamac yaraa la odhan jiray jaamac yara iyana caynaashay ahaan labadaasi ahaan okay labadoodina ma labadiba odhinteen ma noola labadiiba odhinteen lab naxariista lab naxariista daawadayaal inta waxaan ku joojinaynaa oo aan ku gabagabaynaynaa barnaamijkii waayo jog waa qaybtii ugu dambeysay ayn ka qabanaynay jaamac fodadi oo ahaa halgamaa sidoo kale imika ka tirsan ciidanka qaranka somaliland xagga kamaradayaa oo editka waa cabdirasaaq cismaan